kumanaanka midada dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmareed ayaa subaxnimadii hore saaka way isugu soo baxay tagaweyne ee Shimbiraley si ay u soo gutaan waajibaadka labada ragacadood ee salaada Ciidul Fitriga. Waxaana ugu horreyntii halkaasii bulshada kala hadlay culimada diinta iyagoona kula dardaaray in lala yimaado laka cabsi si uu Rabbi uga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ay soo sameeyeen bishii barakaysneed ee Rabadaan. soomkii iyo salaadii iyo ducadii iyo cibaadooyinkii way naga aqbalo masaaibka iyo dhibaatooyinka iyo waxa weeyaan kuwa sare iyo kuwa hooseba ilaahay inuu nageys mariyo ilaahay subxaana wa tacaala nolosha inuu inoo sahlo oo beledka inoo barakeeyo sidaa laynoo sheegay waxay nala gudboon cafis mid gaargaar iyo mid guudba qalbiga in la wanaajisto oo waxa weeyaan nafta iyo qalbigaba khayr iyo wanaag loo sheego waxaa loo baahan yahay dadka masaakiinta ee qaraabada iyo kuwa kale ee ehelka ahba leh inaynu caawino oo ka farxino maanta oo kale waxaynu u baahannahay inaynu iswada caafino dhammaanteen oo khayrkii wanaagga aynu ka shaqayno waxaa jira dad xanuunsanaya oo warqado soo qortay oo inaga codsanaya inaynu ducayno ilaahay subxaana wa tacaala waxaa naga baray in ilaahay cafiyo ilaahay sidoo kale waxaa iyaguna halkaasii ka hadlay annagu shaqadayadu waa amniga amnigana dee khaladsida calsheeyay uu dhacaya laakiin uu baneeri mayno oo ilaahay nagu mooga khaladka naga dhacay ha naloo dulqaato ha naloogu samro halana na saamaxo haddaanu bilaysganay idinkuna ha noo aamusin ee khaladka aan leenahay noo kaalay oo noo sheega waxaasaa ku qadan diindhaha annaguna waa inaan qaadanna haddii la kala aamuso ummadda calulxumaa gelaysa dadkuna way ismacayaa qookeenna hadda waynu u sheegnaa ka wanaagsanna waa inaynu gacan siinaa sidaasaynu ummad ku noqonaynaa nabadgelyada ilaahayna siiyeyna ilaahay haynoo si adkeeyo waxaan odhan lahaa anigoo ka faaisay kelmaddan ama munaasibaddan balse marka hore aan isweydaystay ay waxna ku ligeen talabaad midnimo iyo isku duubni ayaa lagu gaadhaa horumar aan isku duubnaano oo midnimo aan muujino oo umad islaama meel wada degan bay nahay aynu qalbigeenna isu furo dee waxa heerkaa gaadhsiisan dadku iyagoo waxba isku hayn qalbigood haddana si uu yaraya Oodweynena dadku way xamanayaan wax weyn oo dhibaato yaallana ma jiraan haddana waxaad moodaa yar talo xumaa jirta oo dadku sidan uu ka roonaan jiray waxda taladii guud ee magaalada hayo loogu soo hagaago qof maamulo loo soo bedelay iyo imkaa culimada yara dhaqaaqaysa iyo waxane ma arkaysid taasna waa guuldarro weyno midnimada waxaa keenaya in ummaddu ay leedahay hoggaan mid dhaqan iyo mid siyaasadeed iyo mid aqoonyahanba oo markaa marjico loo noqdo oo magaca ku abtirsanaya intaa waxaan kaga tegaya anugu kulli maxkamad baan nahay wax way naga dhacdhacayaan annagana hanala saamaxo oo hadday dee wax naga khaldamaan dee ha nalala sheeg waxoo ha naloo taliyo waxaana abaliya u diraynaa ummadda muslimiinta guud ahaan gaar ahaana dadka somalilan ciidda ciiddeeda ku gaadha baan leenahay naxariis iyo nabadgelyo dadweynahan oo gebi ahaantoodba ku wada labisnaa dharka muuqaalka bilicsan ayaa isugu hambalyeynayay ciid mubaarak iyo macal ciideed sabaad cali axmed wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga star magaalada Oodweyne.